qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtay kadib fikradooda ku aadan khilaafka soo dhex galay madaxda maamul goboleedka ee dalka iyo dowladda dhexe ee dalka, waxayna sheegeen in uusan dan u ahayn shacabka ku dhaqan, isla markaana dowladda dhexe ee dalka looga baahan yahay in ay xaliso khilaafaadkaas. Khilaafka maanta taagan waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ba ku soo kororay. Waa dhibaato minnimadii iyo higsigii dowladnimada wax badan ragaadinaysa. Waa dhibaato bulshadu ma rabaysan ku farxan karin. Waa dhibaato ay mas-uul ka yihiin dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada intuba. Waa arrin hanki loo qaday hoos u dhigaysa. Waa arrin dowladda federaalka sidii loogu han weynaa iyo waxqabadkii laga sugayey runtii inuusa wax aan jirin inuu yahay soo bandhigaysa. Waxyaalahaasoo dhan dowladda federaalka ayaa sabab iyo aabo u ah. Waa aniga fikirkayga ma ahan mid aan mataqaanayay cid kale ku matalay, laakiin fikirkayga aan aaminsanahay. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaanu arkaa inay tahay mid dalka iyo dadka iyo diinta midna aan ugu maqnayn, ay tahay dana shakhsiyaad waxay isku haystaan. Dowladday xiriirka u jaraayaan waa dowladoodii, hadday dowladda xiriirka u jaraanna waxay noqonayaan laftirkood hogaamiya kooxadiyay noqonayaan. Iyaga laftirkoodan meelan wax geeyeen ayaan helayn. Aniga waxay ila tahay inayna dowladda xiriirka ayaan u jarin wixii dana oo dadka oo mudan yahay ama dalka oo mudan yahay waa ka wada hadli karaan, waana ka doodi karaan, laakiin xiriirkaas u jarna dira iyagana in xiriirka loo jaro halis. Khaladaad ka soo baxaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, khilaafaad ka soo dhex baxaya, khilaafaadkaas oo na soo gaargaaraya annaga rayidkii aanahay, dadka shacabka aanahay, in aysan maxaan ku sheegay labadoodaba mid mid ahoo saafiya uusan jirin, mid walba uu khalad leeyahay, labadoodaba khalad buu leeyahay ay leeyihiin. Barnaamijkaas sida aniga ayla tahay dowladda dhexe ayaa gabtay howsheedii, waxay ku gabtay dowladda Hirshabeelle wax maxaan ku rida sheeg maamul goboleed dowladda dhexe u dhow wax kaga dhow maamulka maxaan ku rida sheeg Hirshabeelle wax kaga dhow ma jiraan. 90 kilomitir u jirtaa diyaarada loo raaca, maalintay qabsanaysiin xeel dhibaan wasiir wuxuu dhan maxaan ku rida sheeg wadadan ay ku imaanayaan ayadaa u sabab ah inay dhacdo taas ayadaa howsheeda gabtay. Maamul goboleedyadana waxaa looga baahan yahay ayagana inaysan sii jeesanin, waayo dalka waa hal dal islaam ah, maxaan ku rida sheega hal diin ka dhexayso, hal mabda' ka dhexeeya, hal midab ka dhexeeyso, isu siida isu sodoga waa goosanay dhabarkaan sii jeedinay. Sideedaba waxaa maxaan ku rida sheega dhibaataa aqalkaada adiga leedahay inaad dad kale kula shirkoodid waa qalad. Aqalkaad adiga leedahay inaad dad kale kula shirkoodid oo aad tiraada kaalay ugu maamulo wax maxaan ku rida sheega hadii aad leedmahay sharaf dhac weyn waay. Magacii waxaa lidhaa Cabdixumar Abuukar, waxaan joogaa caasimadda Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar. Xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaan u arkaa arrin hagaagsanen, maadaama dowladda dhexe ay tahay meeshii maamul goboleedyadana laga xukumay. Xiriirka hadday u jiraan maamul goboleedyada dowladda dhexe waddanka idaa xukunto, maamul goboleedyadana waa firqo ka baxay dowladda dhexe. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaas ay meel ay tegi doonin, maadaama ay maamul goboleedyada ay isku filneen meelaha ay maamul goboleedyada ay ka joogaan, sida hadda caasimadda Hirshabeelle madaxweyneheeda hal sano uu dooran yahay, ilaa haddana lama hayo wuxuu qabtay ama baraako uu ku kordhay, xataa Hirshabeelle lagama hayo. Liban Cabdulli Maxamed Liban, Lucky Man, Star TV, Jowhar.